طيبانها يو طيبانها يو وبحي ودكانها يو طيبانها يو طيبانها يو وبحي ودكانها يو وحان ورديا ورديا تكسي لو انا وحان ورديا ورديا تكسي لو انا اين الاقنطر سرد الكيكا انفع اين الاقنطر سرد الكيكا انفع هذا الكيلا يمدك الله حيرو يقرقان إله يوئي قرقاني هذا الكيلة يمذك الله يوئي قرقاني إله يوئي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان أرضي لدوسي لسريع النور قارهان قلاشيرا فومتريغا maanta waxaan soo gudbi doonaa insha Allah ta'ala 10kii lixaad ee biology-ga insha Allah ta'ala sidoo u socda arday maanta 10kii wuxuu ka bilaabmayaa waa qaybtii ugu dambeysay chapter-ka 3aad ee human physiology ee ka koobna lix qaybood ka koobna shan kamid aan soo dhiganay oo ugu dambeysay 3.5 oo kaga hadlaynay skeletal and muscular system habdhiska murqaha iyo lafaha maanta waxaynu ka hadli doonaa reproductive system habdhiska taranka bini'aadamka ayaynu ka hadli doonaa oo sharaxi doonaa insha Allahu ta'ala oo ilaa dhowr cashir yeelan doona insha Allahu ta'ala maanta waxaan soo gudbin doonaa cashirka ugu horeeya hadaba artay intaynu bilaabin in human reproductive system maxaan ahdaafka leh the general objectives of this part qaybtan ahdaafta guud ee laga doonayo inuu ardaygu xaqiijiyo markuu binto dhigto maxay tahay and waxay noo qorsheen hadaf after the in students should be able markuu dhamaado qaybtan ugu dambeysay chapter-ku ee ka hadlaysa taranka bini'aadamka ardaygu waxa laga doonayaa shantan hadaf ama yool inuu xaqiijiyo uu gaaro hadafka koobaad waxa weeyaan to describe inuu ardaygu sharixi karo the male and female reproductive system habiska taranka ee lab iyo dhidig ilaahay subxaanahu wa ta'ala sidoo ugu talagalay sunnaha adduunka wuxuu alladii khalaqa az-zawjayn ad-dhakara wal-unsa ilaahay wuxuu ka yeelay lab iyo dhidig tabiye didigaas ayaa taran qiimanaya sida daraadeed habiska taranka ugu kala duwan yahay xubno kala duwan bilay therefore markuu ardaygu cashir ka dhigto waa inuu labada kala sharxi karo waa hadafka koobaad in kale ah hadafka labaad ee laga leeyahay waxa weeyaan to explain waa inuu ardaygu sharxi karo how the male and female gametes are produced qaabka iyo sida uu sameeysmaan iyo sida loo soo saaro unugyada taranka ee labada didig oo labada marka leenahay waa xawadi sperm idiga marka leenahayna waa ogxantii oo waa egg process-ka ay ku sameeysmaan ee lagu soo saaro waa inuu ardaygu sharxi karo oo scientifically loo yaqaan gametogenesis hadafka saddexaad ee kale inayna waxa weyn ardaygu waa inuu sharxi karo to explain waa inuu ardaygu sharxi karo the process of fertilization habka uu marmarku dhacayo bacriminta oo bacrimintu waa foundation iska taranka oo waa habka isku biiraan unugyada taranka ee labka iyo dhididka kulka process-ka ku dhaco waa inuu ardaygu sharxi karo hadafka afraad ee kale inay wax weeyaan waa inuu ardaygu to describe inuu sharxi karo the development of embryo horumarka iyo isbeddelka ku dhaca embryo uu jiifto laga soo bilaabo from conception maalintii bacrimisu dhacay ee labada unug isku biiraan tii labka iyo kii dhididku ilaa laga gaaro maalinta u dambeysa bisha 9-aad tobeeras horumarka iyo isbeddelka ku dhacay embryo uu jiifto waa inuu ardaygu sharxi karo ugu dambeyn ardaygu waa inuu sharxi karo isbeddelka muuqaal ee jireed ee ku dhaca wiilasha iyo gabdhaha markay gaaraan adabubarti qaangaarnimada shan hadaf ayaan ka leenahay insha Allah ta'ala way maanta waxaynu baraabi doonaa cashirka koobaad ee reproductive system insha Allah ta'ala waxaynu ku bilaabi doonaa definition-ka qeexda taran kelmadda taran ayaynu qeexi doonaa here waxay nooga muuqda laba qeexood one and two labada ka doontaa qaadan doontaa hadaba haddaynu ku horeyno hore reproduction waa taran oo kelmada kale isku bacriyo waxaa ka mid ah procreation ama breeding taran waa numberkiiba badanaya informan hadda xusuusataan characteristics of living is calaamadaha lagu yaqaano noolayaasha waxaa ka mid ah reproduction way tarmaan sidoo kale waxaa jirta calaamad loo jiray gross koritaan
labada isbixin kala duwan marka loo leenay cross increase size waxa kordhiyo noolaha cabirkiisa laakiin taranka marka loo leenay numberkii noolayaasha badanaya oo tiradii ba badanaysa oo new individuals ayaa soo kordhaya kulgar reproduction waxa lagu qeexaa biological process waa hab biologicaneed oo noolayaashu ay maraan kaliya noolayaashu ba astaanta iska leh marka inuu leenahay processna waxaan gojeynaa waa in shay hal mar dhacay ma laakiin maraxid buu soo maraya bilow buu leeyahay dhexdhexaad buu leeyahay dhammaad buu leeyahay kulka waa processka caynkaasi ah ee new individual organisms noolayaal cusub si kale hadda inuu dhigno offspring tafiir cusub ayaa ka soo baxaya oo ka imanaya from their parents waalidki oo labadii waalid ee labii dhidig ahaa waxay soo saarayaan noolayaal cusub oo binaadanka marka uu fiisano Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu abuuray abuna aadam nabi aadam alayhi salaam rooba ka abuuray ka badina xawa ayuu abuuray labada ayaa waalidiya labada ka badina maxay soo saari doonaan binaadanka halka prosesska ay noolayaashu ku soo saarayaan tafiir cusub oo ka yimaysa waalidka ayaa loo yaqaan reproduction definition kala badse gele turkiis waa lamid is the process wa habka which organisms noolayaashu produce ay ku soo saarayaan new offspring tafiir cusub of their kind oo noocooda oo noolo walba jinsigiisa uu soo saaraya faa'iido ku jirtana waxa weeyaan in under not extinct si aanu noolahaasi u tafirki oo noolayaasha ay tafirin wayan way tafir go'ayaan oo adduunka laga weeyseen intaas u bixin waa sunni ilaahay ugu talagalay noolayaashu tarmaan way tafir iska reeban jiilan baad jiil oo jiil ba jiilka kale u beddelo labada qeyxood ayaa reproduction aan ku qeexi karnaa labada waxa ka muuqda waa hab uu ku soo baxay tafir cusub oo ka yimid waalidki waalidkaasina wa lab yiditki wa aabihi iyo labki sida ilaahay quraanku sheegay inuu ka dhigay lab yiditki wa huwa alladhi khalaqa zawjayni dhakara wal unsa ka dhigay hadaba human binyaadanku oo ah makhluuqa ilaahay karaamiyay ee ugu karaamada badan kolkay tarmayaan waxay ku tarmaan taranka loo yaqaan sexual reproduction human reproduce sexually binyaadanku waxay ku tarmaan taranka loo yaqaan sexual reproduction oo ah taranka jinsiyadaha wa taranka jinsiyadaha marka aanu leenahay sexual reproduction tarankaasi waa jinsiyada maxaan uga jeednaa koow there are two parents meesha waxa jira shuruudahan ayuu leeyahay laba waalid ba jira oo mid yahay father midna yahay mother labada waalid isla markaasi gamete production waa inay soo saaraan unugyada taranka ee ilmaha cusub sameeyay oo quraanku markuu sheegay inuu ku tilmaamo nutfa qanduuf thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ayada kale ilaahay wuxuu sheegay in bidaanku ka abuuray biyo falyanduru linsana mimma khuliqa min ma'in dafiq kulka way la soo saaray unyadi taranka waa sperm waxa wadi ka yimaysay aabaha manidi iyo ovum egg oo xanti oo hooyada ka yimaysay labada unug ka bacdina fertilization way inay isku qabsadaan oo isku biiraan waliba markay isku qabsanayaan inside the female didika gudaha ay isku qabsan doonaan hadayna si kale u dhigno sexual reproduction marka laga hadlayo horta waxa loo baahan yahay two parents laba waalid labada waalid mid kasto kamidana contributes wuxuu soo kordhinaya oo soo saaraya gamete unug taran ku soo saaraya oo gamete marka la qeexo waxa la wada sega cell waa unug taran oo unugyada jirka laba loo qaybiya body cells waa kuwi jirka iyo sega cells kuwi taranka kulka sega cell buu soo saaraya taasoo wata half boqolkiiba konton buu wataa normal DNA di unugyada hidihi ayuu ka wataa boqolkiiba konton of regular body cell hadaba in meelis unugyada korka labka laga hadlayo gametka la soo saarayay waxa loo yaqaan sperm xawu ayaa loo yaqaan femaleskana waxa loo yaqaan unugyada taranka soo saarayaan eggs marka waa laba waalid oo soo saaray gamet labadii gametna maxay kala noqdeen sperm iyo egg labadaasi ka bacdi maxaa ku dhici doona way isku qabsan doonaan when these two gametes marka labada gamet waa sperm iyo egg iyo waa xawadi iyo xanti combine markay isku qabsadaan processka isku qabsadaan waxa loo yaqaan fertilization baarimis fertilization markuu dhaco ee egg iyo sperm ay isku biiraan waxa halka ka soo baxaya sal isku jir ah oo labada ka kooban oo loo yaqaan zygote taasa division qaybsan baa ku dhacaya iyo differentiation iyo kala baxbaxo ka bacdina wuxuu isku bedeli doonaa embryo orchief taasa isku bedeli doonta after 9 months sagaal bilood ka bacdina wuxuu noqon doonaa ilmo dhameystiran way halkaas adaba sawirka sida iniga muuqata sawirkaasi wuxuu si fiican u soo koobayaa human reproductive system habkii taranka ee bini'aadamka here halka waxa ka muuqata waa didigi waa hooyadii the mother didigi unuga ay soo saarto waxa loo yaqaan egg loo yaqaan ama ovum labada erayba af English waa loogu isticmaalaa in Soomaalina waxa la raadaa waxan ay la raadaa
in shibahan wa sida sphere wa goobadaas qaabkaas oo kala weeyaan cell membrane ku leeyahay cytoplasm ku nucleus ku leeyahay waana sag cells wa ungiri taranka oo ungiri jirkina laba loo qaybiyaa sag cells iyo body cells body cells ku wa ungiri aan taranka hayn wa sida kuma taqana in wadnaha skin maqaarka ku waso kale waas marka laga hadlay chromosomes ka ku dhex jira nucleus ka oo u buuxa oo waxa la waa diploid waa u buuxa wa 46 chromosomes laakiin kuma dhidigu jiko waa half oo waa 23 chromosomes kulka oo yuu un gaar dhidiga soo saari doonta process ka ku soo saartana waxa loo yaqaan ovulation yalla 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 dad shape qaab kaasi leedahay waliba markay soo saariso hooyadu waa hal xabo oo bishii hal mar bay soo saartaa sidan 10 dadba ku sharaxay doono here halka waxa jooga the father wa aabihi aabuhuna isaguna wuxuu soo saaraa unugyo taran oo waliba iyo kulka la barbardhigo kuwa dhidig way ka duwan yihiin oo number farabad buu markii soo saari karaa unuga uu soo saarana waxa loo yaqaan sperm how ayaa loo yaqaan structure han id lucas like this qaabkaas uu eegay halkaasi waa head madaxii inta dhexda waxa la midvis iyo tail waana motile uu dhaqaaqaa eggu ma dhaqaaqo beer buu jooga laakiin kuwana soo dhaqaaqaa kawgu soo horbadi ayaa la falkala hadaba unuga loo yaqaan sperm markuu aabuhu soo saaro labada unug way is qabsadaan oo way isku biiraan oo they combine together way isku dhagaan the process ka isku qabsadaan waxa loo yaqaan scientifically fertilization Soomaali waxa la yiraahdaa bacrimis marka isku qabsadaan unug baa halka ka sameeyso unug halka ka sameeyso ma loo yaqaan zygote ayaa loo yaqaan zygote kaasi marka la eego tirada chromosomes waa 46 waa 64 oo uu buuxa sababta oo waxa isku yimidaa 2 halves laba half oo midkii bidii hooyada iyo half ka yimid aaba labada half marka la isku daro waa 46 chromosomes waa soo beeris say good ka aan kaasiya ayaa feeris day halku sameeysmo in waxa ku dhici doona differentiation and division oo qaybsan doona ka badina waxa isku bedeli doona embryo or chief taas aadan isku bedeli doonta fetus after 9 months is sagaal bilood ka badina waxa soo bixi doona ilmo dhameystiran oo either boy ama wiil ama girl sidii ilaahay ugu talagalay subhanahu wa ta'ala taba sawirkaasi wuxuu ku soo qabayaa habdhiski taranka bini'aadamka ayuu si kooban u sheegayaa this is the mother and the female body digi oo soo saarta unuga loo yaqaan egg structure hana waa goobo labada magac aanu leeyin english af soomaali lagu hanbal ku dhada halkana waa the father waa aabihi ama the male waa labki wuxuu soo saari doona unugyada loo yaqaan sperm lagu egg sida murxaraaradku kale oo dhaqaaqaya kaasi ma dhaqaaqo labadaasi markay is qabsadaan marka la eego tirada chromosomes-yada hidde-sideyaasha ay wataani waa half oo ma dhameystirna therefore haddii half unit 23 waxa la yiraahdaa haploid labada haploid ee halfki markay isku biiraan process-ka isku biiraan baa loo yaqaan fertilization bacrimis ka badina waxa sameysbi doona in hal unug oo labadaba ka kooban oo loo yaqaan zygote oo isaga maanta chromosomes-yadiisu dhameystiray 64 oo jinsiga bini'aadamka chromosomes-yadiisu waa 46 waana diploid baa la yiraahdaa kaas ay isku bedeli doona embryo kaas oo markaas wixii noo soo koobaya habiski taranka haddii aan dib u soo noqono arday maanta waxaynu qaadanay definition ka in reproduction oo labada kelmadood kale macne isku macnaheeyo procreation ama breeding waa biological process weeyaan process markaan leenayna shay hal mar dhacay ma maraxil buu maraya bal ay waqti badan buu qaadanaya kaas oo noolayaal cusub lagu soo saaray tafiir cusub ilaygaas si fiican ugu fiisato office breeding tafiir cusub baa ka imanaysa waalidki haddii aan si kale u dhigno organisms kana walaash waxa soo saaraya tafiir cusub oo nooc u ah oo bini'aadamka bini'aadamka soo saaraya faa'iido ku jirta waxa kamida in tafiir uu in human bini'aadamku taranka ay ku tarmaaneen waxa weeyaan waa sexual reproduction waa tarankiisa taranka saad funki ku soo arkay laba loo qaybin jiray waa sexual ku bilaa jinsiga iyo jinsiga marka inuu jinsiga leenayna waxa shuruudan ku leeyahay laba waalid ba jira oo laba jinsiga laba dhidiga isla marka waxa soo saaraya unugyada taranka gametes ama sperm cells sperm and egg ovum wa in hawadi iyo gacanti labada unug oo is qabsanayaan sexual reproduction gas laba waalid buu baahayay oo midba soo saaray gamete kalabka waxa loo yaqaan sperm ka dhidigaan waxa loo yaqaan egg labadaasi markay combine ay isku biiraan process ka isku biiraan waxa loo yaqaan fertilization bacrimis ka bacrimista ka badi waxa ka dhasha cell diploid oo buuxa oo dhameystir loo yaqaan zygote kaasa si qeyqaysu isku bedelay embryo oo chief oo chief taas ah dhawto loo isku bedesha ilmo dhameystiran ka badi nasoor khaas ayaa si fiican loo soo koobayaa insha Allah ta'ala ma taashir kamintaas ku joogi doona wa bismillaahi tawfiq assalaamu alaykum wa rahmatullaahi